بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن توا عن ونكسن إدلكين بق مربع جوكتان إقياري هلكن وبرتان كلن هيوتيوب كأي نحرك وركا برامج كان أديسو قد بدو أنه قبيجي وحا ودارنان دونا هلكا وكودن بيجي أوليهي لدونا يئي مدو كورنينتر لوغو سمي مدوحيني محمد عبد الله فرماجو محاه لي قدوميها برلمان كان محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن وسي آده ودانين يي إنفرماجة مدكورين لو سميو محيزة تاسابتا اوغوين إيح لماذا برلمان كان دولد فدراكي سومالي إي دوني يي إن مدكورين تلو سميو مدوحين إنفرماجة أي كغباق سدين مركله إن كولان برلمان كو يش أرين كاي كغهدلان بيش عالم كو عليس كيو حو قناع وي ساري سي قدوميها برلمان كان محمد مرسل الساب مو نغون كرا إن أرين كان لغباق سدو haddii ay dhacdo in shirka ka furan Muqdisho lagu heshiin waayo ma ku qasbanaan doona Mursal in muddo kordhin degdeg ah u sameeyo golaha kala duwan ee dawladda soo dhowada barnaamijkan gabigii inta ay u daarnaan doona sidoo kale waxa qayb ka ahaanayo sooyaalka arrinka muddo kordhinta ee Soomaaliya inta jeer uu soo maray iyo sidoo kale wadiiqooyinkii hore ay mareen madaxdii ka horeysay farmaajo ayaan la wadaagi doonaa taariikhdu daawadeer waxa ay tilmaamaysaa 6da bisha أبريل سنة كوة لباكون يكو يلاباتن هادي آد نقول عصبتا وحانسي شرف يكرامل كقدر بانيا إن آد مغال كان أصحاب تدلسي وداكتو سدو كاليس بسكراب نوصر بارتا آد نقاد داواني سي يوتيوب كا لايكتو مهم أي نوتا قيبتو سي أو كومنتيغانا ألاكتو آد نقول وداكا لوان وحاسو إفباحي أو لحوغان أو لدوني إن مدكورن لوغو سمي مدحوينها مدحليت كيس أو دمادي محمد عبدالله فرماجو xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa arrinkan si aad u daneeyay gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa sidoo kale damacsanaa in uu geeyo golaha shacabka mooshinkan lagu dalbanayo in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha kala duwan ee dawladda maxamed mursal sheekh abdirahmaan hore waxa uu sheegay in uu fashilmay heshiiskii la doonayay in lagu jeesto arrimaha doorashooyinka kaas oo muqdisho lagu gaaray September 2020 isla markaana uu sheegay gabigii inuu fashilmay talabadaasi ayuu maxamed murtash wuxuu ku sheegay in ay tahay mid baarlamaanka u taalo in uu go'aanka gaaro baarlamaanka go'aanka uu ka gaarayo arrinkan la xariira waxa ay noqon kartaa oo kaliya sida loo turjumay muddo kordhin loo sameeyo golayaasha kala duwan ee dawladda xildhibaan mucaarad ah oo si aad u diidan siyaasadda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa kolkaasi waxa ay bilaabeen guluf xoogan oo ay ku diidayaan go'aanka iyo damaca maxamed mursal ee ah in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha kala duwan ee dawladda ayaa waqtigan waxa ay daneynayaan in muddo kordhin degdeg ay helaan maadaama uu ka dhamaaday waqti xileedka arrintan mooshinka baarlamaanka ayaa la horgeeyay waxaana sidoo kale ka dhashay waqtigaasi buuq aad u xoogan maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa baarlamaanka hortagay isaga oo ay u suurageli weysay in uu furo ajendaha ajendaha ayaa waqtigaasi waxaa lagu sheegayay in uu yahay mid looga hadlayo arrimo uu ka mid yahay coronavirus hase yeeshee xildhibaanada baarlamaanka qaarkood oo tuun xoogan qabay ayaa tallaabadaasi diiday waxa ayna ku tilmaameen in ay tahay mid muddo kordhin loogu sameynayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hase yeeshee waxaa kolkaasi halkaa ka bilowday in labada xildhibaan ee isku haya ama xildhibaada kala duwan ee isku haya arrinkan la xiriira muddo kordhinta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay bilaabaan dood aad u xoogan iyaga oo fowdo kicinaya gudoomiye mursal waa u suurageli weysay marnaba in uu kursigii si nabada ugu fadhiisto sidoo kale makarofanka uu helaalo talabadaasi waxa ay ka dambeysay kadib markii xildhibaanada mucaaradka ugu horreeyeen mahad maxamed salaad xildhibaan xasan yare iyo xubno kale oo ka mid ah mustafa dhuxulu ay qaateen go'aan ah in baarlamaanka kala fadhigiisa la carqaladeeyo mar haddii mooshin lagu soo hadal qaaday ama laga baqanayo in codka kalsoonida la geliyo dad badan waxay aaminsan yihiin in haddii codka kalsoonida loo qaadi lahaa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha kala duwan ee dawladda ay aqbal dhihi lahaayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo qudhooda si aada u daneynayo in ay kursiga sii joogaan laba sano oo hor leh talabadan ayaa waxaa diidan in kooban oo keliya kuwaasi oo ku daaban musharaxiinta mucaaradka ama xisbiga ka tirsan sidoo kale qaarkood ayaa ah musharaxiin madaxweyne sida xildhibaan mustafa dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee sida aadka u diidan siyaasadda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xildhibaano ay ka mid tahay ubax tahliil
waxay u oolaynayeen in muddo kordhintaas loo sameeyo. Haddaba sidee ayay suuragal ku noqon kartay arrinkan inuu dhaco? Waxay suuragal ku noqon kartay Maxamed Mursa Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu baarlamaanka hor sheegi lahaa in muddo kordhin degdeg ah loo sameynayo golayaasha kala duwan ee dowladda, maadaama heshiisyadii la galay dhammaantood ay noqdeen kuwo fashilmay. Talabadaas ayaa waxay la mid noqon lahayd tii xilkan looga xayuubiyey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre, kaas oo ajendaha aan ku jirin. Sidoo kale Maxamed Mursal uu jeeb dambaha kala soo baxay, sidaana codka kalsoonida ay ugu qaadeen xidhmada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo si cad kaga codeeyey ama u aqbalay mooshinka. Taas mid la mid ah ayay xildhibaanada iyaga oo dantooda gaarka ay ah in kursiga ay sii joogaan eegaya waxay u codeyn lahaayeen haa, oo ah in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Talabadan ayaa waxay noqon lahayd mid miciyo xoogan u sii yeesho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dagaal xoogan oo xifaaltan ah uu kala dhexeeyo musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Talabadan hadda halkee ayay ku dambaysay? Waa su'aasha ugu weyn ee daawada la isweydiinayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursa Sheekh Cabdiraxmaan xubna la kulmay oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana la wadaagay in mar kale la tijaabin doono in baarlamaanka la marsiyo damaca ah muddo kordhinta. Arrintan ayaa waxaa lagu beegi doonaa kolka la isku fahmi waayo shirka Muqdisho ka soconaya. Shirka Muqdisho ka soconaya ee u dhexeeya madaxda maamulada iyo sidoo kale filla Soomaaliya oo dhinac ah beesha caalamkuna ay geed fadhi u tahay ayaa waxaa la filayaa in aan laga soo saarin wax natiijo sida u buuran, maadaama durba heshiisyadii hore ee dhacay ama kulamadii ay yeesheen ay noqdeen kuwa lagu kala tagay. Maxamed Mursal ayaa xildhibaanadan u sheegay in ay qaadi doonaan guluf kale oo ay ku doonayaan muddo kordhin 2 sano ah, maadaama heshiiskii Sebtembar la galay 2020 dadaaladii beesha caalamka iyo dhammaantood ay fashilmeen. Sidaa awgeed loo baahan yahay in golayaasha dowladda la siiyo 2 sano oo dalka ay ku gaarsiiyaan doorasho loo dhan yahay. Talabadaas ayaa waxay noqon doontaa mid filla Soomaaliya miciyo u yeesho, maadaama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ah awoodda ugu weyn ee hadda maamulada laga saari doono meesha oo mudaxaadkiisa uu dhammaan doono. Arrinta kale ee sida aadka filla Soomaaliya ay u naqshadeynaysa ayaa waxay tahay in xidhmada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradsan oo ah kuwa sidaas aan u badnayn, ay soo xerageliso. Waxaa laga dhaadhicinayaa in 2 sano ay sii joogaan xafiiska, sidoo kale isbeddel lagu sameeyo golaha xukuumadda oo iska dhex arki doonaan. Talabadan haddii ay ku guuleysto filla Soomaaliya waxay noqon doontaa mid haleesha wadiiqo kale oo fursad cajiib ah hesha, maadaama ay soo xerogelinayso xildhibaano aad iyo aad mucaarad uga ah beesha caalamku. Arrinkan dadaal xooggan ayay ku bixinaysaa sida uusan u dhici lahayn. Wakiilka gaarka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxa uu horey u sheegay in marnaba aan la aqbali karaynin in muddo kordhin la sameeyo. Sidoo kale waxa uu daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya dhowr jeer oo hore kula dardaarmay in aysan aqbalin in laga tago magaalada Muqdisho iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin. Heshiisyadii iyo dadaaladii beesha caalamku ay waddo oo soo dhawaaday dhowr kimaano ugu dambeeyey ayaa gebigiiba hadda hakad ku jira, maadaama maalmo fasax ah la siiyey musharaxiinta mucaaradka ee shirka qaybgalayay iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada, kuwaas oo dhammaantood la siiyey min hal maalin oo ay ku soo laaban karaan. Hase yeeshee lama ogo sida shirkan uu dib ugu bilaabanayo. Ilaa iyo hadda la iskuma raacin ajendaha rasmiga ah ee shirka, waana caqabada ugu weyn. Haddaba sidan oo kale muddo kordhin ma loo sameeyey madaxweynayaashii hore. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku darsaday 6 bil, taas oo ahayd maalmo shaqo, sida hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu darsaday 2 bil. Sidoo kale Sheekh Sharif Sheekh Axmed baarlamaanka ayaa siiyey muddo 1 sano ay u codeeyeen. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa u furan 2 waddo ay mareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif midkood, taas oo ah in uu maalmo farsamo ka dhigo muddada uu xafiiska jooga uu sii dheereysto, iyo in baarlamaanka uu siiyo codka kalsoonida, taas oo ah in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo. Arrintan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo beesha caalamku ma aqbalayaan, waxayna u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay qaswadayaasha dhowrka jeer ay ka digteen beesha caalamku. Talabada Mursal ayaa ah
mid markaasi dhalin karta cawaaqib xumo siyaasadeed oo mustaqbalkii siyaasadeed ee dambe dhaawacda iyo mid waddanku horseedo qallaas siyaasadeed la aaminsan yahay. Qiyaar Ibrahim Bishkeeni aan kaga hadlaynay halka uu ku dambeeyay muddo kordhintii farmaajo waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar nabadgelyo. Subscribe.